بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، يا أخوتي في الإسلام، يا أخوتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لهم مسلمين تي الصوماليات ayaan rabaa 3 su'aalood oo maanta isla dhaxmarayaan inaan qaadaa dhigo oo siday ila tahay inaan uga jawaabo aniga aragtidayda ahaan. Su'aasha koowaad ee walaalaha Soomaalidu ay isweydiinayaan waxay tahay: ninka ugu fiican waa in la doortaa xildhibaanada Soomaaliyeed aqalka sare iyo aqalka hooseba waa inay doortaan ninka ugu wanaagsan ee Soomaalida ee musharaxa ee doorashada u taagan. haddaan su'aasha ka jawaabno, waxaanu leenahay Soomaalidu ma kala fiicno. mid kasta abiyi hooya dhalay Soomaali ah. xaqna qof kasta oo Soomaali wuxuu leeyahay inuu dalkan hogaamiyo uu daadihiyo dhibaatadii azmada ku habsatay inuu ka koriyo. Ilaahay baa wax korin kara oo sabab u noqdo. waxaanu leenahay dhanka taqwada waa lagu kala sarreyn karaa, dhanka cilmiga waa lagu kala sarreyn karaa, xirfadda, aqoonta, maamul ahaan waxaas waa lagu kala sarreyn karaa. laakiin shakhsiyan bitabci haddii laga hadlo, Soomaalidu waa dad Soomaali oo sharaf laho, qiimo laho, aad iyo aad u wada wanaagsan oon xumaan lahayn. xumaan barteed male. eeba wuxuu ina dhahay ninka inugu wanaagsan ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. ninkaan eeba unbaa ogay xildhibaanada Soomaaliyeed ma garan karaan. eeba unbaa og. eeba qur-aanka wuxuu kale oo inagu leeyahay qowlullaahi tacaala falaa tuzakuu anfusakum, naftiina waxba ha tahirina. nabiguna calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay walaa nuzaki cala allahi axadan, annaga qofna qof kale oo ma tasgiyin karno. qof kasta ilaahay baa u qariyey laabtiisa, ayuu wuxuu ilaahay eeba ugu qariyey wixii sir ah laabta ku haystaa iyo maskaxda. marka qofka waxaan leenahay aad buu qofka Soomaaliyeed sharaf iyo qiimo u leeyahay, laakiin waxaa xumeyn kara markuu soo baxee la doorto ayaa dad shar la wareegayo oo khiyaamo la wareegayo oo makri la wareegaya. isla markaaba qofka waxay dhahayaan waa ree hebel, waa ree binu fulaan, waa ree qurac, waa ree qasax bay leeyihin. markaaba dabarkaasaa loo xidha. ama dhanka diimeed, ururo diimeed oo islaamiya iyo ururo calmaani ayaa loogu abtirin oo waxay odhanayaan ninkaasi waa ictisaam ama waa itixaad ama waa islaax, magacyo noocaas ama dam jadiid, magacyadan hadda cusub ee Soomaalidu ay isku cambaareynayaan. ama waa nin calmaani oo diintu ku xunyahay, wax noocaasa. marka ninkiiba haddii cay iyo xumaan lagala hortago, dee asaguna dareen buu leeyahay, waa qof bila aadam ahe gogoshiisa ayuu duuduubanayaa. ciddii jecella wuu la jaan qaadayaa, ciddii ka jeedsatana jeedalkuu saarayaa. halkaasay marka waxay kasoo baxaysaa xumaanta. aynu ninkaa u ducayno, inoo soo baxo, aynu ilaahay u barino, ayna qabiilkiisa iyo xarakadiisa iyo wuxuu yahay ganacsigiisa ayna faragelinle, shaqada inaga dhexaysa bes ah aan ataagno. asagana ilaahay ha uga boqo kursigaas Soomaaliya oo dhan ka dhexeeya, hadduu ilaahay u doorto calaf uga dhigo inuuna xadgudub iyo eex iyo dulmi uuna ku samaynin. intaasaan uga hadhayaa ninka ugu fiican. Soomaalidu waxay leeyihiin su-aasha kale isla dhexmarayaan, haddii la qiyaaso ninkeebaa la dooranayaa maanta 22 musharax ee Soomaaliyeed. aniga horta haddaan iskiin baraano waxaan ahay uwaas Muxyidiin, uwaas Cabdulqaadir, uwaas Xuseen, uwaas Kooshin, uwaas Xirsi, uwaas Khalaf. marka uwaasyadu halkaas ay u ekaadeen. walaalayaal, dee dabcan barashadayda haddaan halkaa ku koobo, waxaan anigu u arkaa ninka maanta soo baxaya inuu yahay xasan sheekh maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya ee hadda jagada haya maamulaya. Soomaalidu waxay dhahaan haddaan sameeyo sababtu asagoo kusoo baxayo, dheri ninkii u dhow ayaa dheeftiisa iskale. waxaan 4 sano ka shaqaynayay habka uu u kasban lahaa door labaad inuu kusoo noqdo. marka waa nin khabiir oo aqoon lahooda ogtihiin oo si wax u daadihinaya aad ka baxsan tihiin.
marka ninkaas ayaan u arkaa inuu soo bixi laakiin hal shay baa inii sheegaya eebba raxmaana 5 arrimood buu wuxuu yidhi qayba iyin anin baa saacadda qiyaamaha xilliga ay dhici roobku markuu di'i ilmaha uurka markuu ku jiro hooyadiis dabcan 120 habeen kadib hadda baryahan waxbay dadku sheegaan ilmihi weyn bay ka hadlaaneen 120 habeen markuu yahay inuu wiil noqon inay mataan noqonayaan eebba baa midda kale waa 3 dee nafna meel ay ku dhimanayso eebba baa tusaale ahaan hadda inii soo qaada ninkii nabi Suleymaan malagu markuu arkay argagaxay wuxuu yidhi adduunka meesha u dambaysa nabi Suleymaan dabaysha u geey malgii waa kii meesha nafta uga qaaday marka cidna ma oga meesha uu ku dhimanaya ninkaas hadduu isleeyahay meeshaas lagu dilina ma aadayna nabi Suleymaan buu la joogi lahaa inta kale waxay ahayd maada tagsibu qadan bari waxaad kasban ma ogid qof sheegi kara ninka soo bixi kara ma jiro laakiin qiyaastayda halkaas aan uga hadlay ilaahi wallahu a'lam ilaah baan og ilaahayna nama dambaji akhwatu fil islam su'aasha kale la isweydiinayo waxay tahay faragelisha shay ma ku jirtaa arrimaha maanta ka socda meesha waxa faragelisha way ku jirtaa ceebna ma aragtidayda ka mixidinaan dalka adduunka ugu ballaaran ee Mareykanka ee quwad iyo tiknoolajiyada iska leh ayaa waxa lahaa faragelisha ayaa ku jirta ruushka lagu eedeynayo qalaasada ogeedeen dhibaatadan ogeedeen ay socotay saxaafadu ay qaada dhigaysi sideedaba qofku wuxuu leeyahay asxaab taageerayaal dal iyo dibad kharij iyo gudaba marka qof socon kara taageero la'aan ma jirto marka 20 iyo dhowrka madaxweyne ee raba inay musharaxiin ee raba Soomaaliya inay daadiyaan nin kastaba asxaab buu leeyahay fargelin way jirtaa laakiin fargelintu ceeb ma ah soo nin Soomaaliyeed ka badan lama keenay ninka Soomaaliyeed idinku ha colaadinina ha ceebaynina ha caydinina ha canaanina amaana u buraanbura u goobiya soo dhaweeya gabdhiina siiya cuntadiina siiya noloshiina siiya kasbada because waxaan ku soo gabagabanayaa Soomaaliyeed dhahaa nafi nin u roon raacday nafi nin u roon raacday saddexdii su'aalood ee la isla dhaxmaraya waa halkaas haddaan dardaaran yar oo kooban aanayna siiyo te waxaan leeyahay walaalooyin ilaahay ka baqa qofka soo baxa idinku ha ceebaynina ha caydinina ha dhibaataynina te libaax rag waa libaax haddaad aad caydhisid waraabada la dirirtiisa loo taga te uu cartamayaa oo dadkii dhibaato u geystay uu ka cadgoosanaya hadba Soomaali halkay dhigto ayuu ninka soo baxay halkaas ina dhigaya wallahu subhanahu wa ta'ala wa alam